dalalka xifaaltanka weyn ka dhaxeeya Qatar iyo sidoo kale Saudi Arabia ay u heliyeen kuwa dhexdhexaadiga ah Oman iyo sidoo kale Kuwait ayaa jimcihii sheegay in horumar laga gaaray sidii loo xalin lahaa xasaradaha khaliijka ee xulufka gobolka ka mid ah madaxa u gelisay Doha. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mr. Beck Bomb ayaa sheegay in rajaynayo inay Washington xal dhexdhigi karto labadan dal, hase yeeshee uu ka digay inuu isu saameyn karin wax saadaalina. Wasiirka arrimaha dibadda Kuwait Sheekh Axmed Nasir Al Mahamed Al Sabah oo dalkiisa u hogaaminaya dadaalada dhexdhexaadinta ayaa sheegay in dhammaan dhinacyada ay muujiyeen rabitaanka heshiiska madanbaysa ee intii lagu guda jiray wadahadalladii ugu dambeeyey kaas oo Maraykanku qayb ka ahaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa niyad wanaag ka muujiyey in xiisadda oo bilaabatay 2017-kii ay hadda ku dhowdahay inay dhammaato. Waxaan sameynay horumar weyn maalmihii ugu dambeeyay, ayuu yiri Amir Faisal bin Farhan oo wada ka hadlay wadahadalkaasi oo dhacay maalintii Jimcaha isla markaasina ku dhacay qaabka online-ka. Waxaan ku guuleysanay horumar la taaban karo, aan ku gaarnay toddobaadyada qaar, waxaana hadda socda dhiraaqyo aan rajaynayno inay soo faragelin doonaan xasaradaha, ayuu yiri isna wasiirka arrimaha dibadda Qatar Mohamed bin Abdulrahman Al Thani. La taliyaha gaarka ah ayaa wiilka uu soo degu yahay madaxa.